علي احمد محمد او حبنته او قابلسان حزب الحاكم ككلميه كوميشن كدورشوين كاي غوبل كساحل كنميد سراكيش سرسره حزب ككلميه وعاوا ورباهينتا كولا هادلي مغالدا بربره غار اهان خرنته كوميشن كهورتيسا ايا غودهان امهد عليا شعب وينها سومالي لان سيدي نبدغليه اهيدا او قيب قاتين دورشدا اسكو سيدكن اي غولياشا ديغانادا اي غولها وكيلدا اي سومالي لان علي دغولي ayaa si gaar ah ugu mahadceliyay gudahaan taageerayaasha xisbiga kulmiye gaar ahaan kuwa gobolka Saaxil isagoo ugu bishaareeyay in saacadaha soo socda na lagu dhawaaqi doono natiijada doorashada ee gobolka Saaxil ama degmada Berbera waxaan walaalayaa in ay caawo bishii waa 3 ilaahi baa mahadle waxaan kaloo mahad u jeedinayaa shacabiga Soomaaliyaan ee gudahaan dalka Soomaaliland si qurux badan oo nabadgelyo ah uga codeeyay doorashadii dhacday 23kii bishii May waa arrin guul weyn oo taariikhi ah aad iyo aad baa shacabka Soomaaliland iyo dhammaan ciidamada qalabka kala duwan xubnaha komishanka xisbiyada musharaxiinta dhammaan aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa mahadaas oo aan leeyahay waxa muujiseen dadnimo dowlad jacayl wadaniyad qoomiyad sidii quruxda badnaa doorashadii u gasheen waxaan u maleynayaa in laga joogo muddo 4 maalmood ah risalkii doorashadii golaha wakiilada iyo golaha deegaanka kuwaas oo qabsaday 23kii May waxaan ku suganahay komishankii doorashooyinka horteeda weli risalkii iyo natiijadii gobolka Saaxil ee golayaasha deegaanka iyo golayaasha baarlamaanku may soo idlaanin balse waxaa la filayaa saacadaha soo socda in lagu dhawaaqo si nabadgelyo ah gobolkan iyo gobollada kale ee Soomaaliland baa uga dhacday sida awgeed waxaa la yeeshay shacabka Soomaaliland sida taqaanaanba doorashooyinku golayaasha wakiilada iyo deegaanadu intaas oo musharax baa ka qayb galaya muddo ay qaadataa waqtigeeday muxuu ahaay lagu dhawaaqaa waana ogtiin marka hore waa heer degmo ayaa ku dhawaaqistu ay noqotaa marka dabada heer gobol bay noqotaa labadiiba imika way ino soo dhaweyn insha Allah saacadaha soo socda wareysigii aan bixiyay maalintii hore doodii saacadda qaadanaysay xisbiga kulmiye lala yeeshay maalintii waxaan idhi waxaan bal qaadanaynaa anagu in hadaan xisbi ahaanay si degan doorashada u galno waxaan shacabiga Soomaaliland aaminsanahay inaan kalsooni wanaagsan iyo waxaan u gashanay aan ugu talagelayno hadii Ilaahay ilaahdo aan hoggaamin doono doorashooyinka soo socda golayaasha deegaanka iyo golayaasha wakiilada ifafalihii iyo muxuu ahaay odoskii aan bixiyay waxaan aaminsanahay oo shacabigu markaati ka yahay inuu sidiisii u dhacay sababta odoska caynkaasi u sameynaya lahaa anaga lead garayn doona micnaheedu ma yahayn waxaan aaminsanahay waxaan dadka gashanay inaan ka helayno si wanaagsan oo mugli oo muuqaal leh ayaa shacabka Soomaaliland u muujiyeen kalsoonida quruxda badan aan haysano insha Allah gobolka Saaxil ee caawa taageena saacadaha soo socda ayaa lagu dhawaaqi doonaa ama caawa hal noqotaaba bariba subax hal noqotay laakiin waa hawl soo gabagaba ah oo insha Allah lagu dhawaaqi doono inkastoo dhawaaqida iyo waqtiguba uu leeyahay ay leeyihiin komishanka doorashooyinka qaranka ee halkan ku sugan ay tahay waajib iyo qaynuun iyo ama dastuur iyo ama waajib sharciyeed oo iyaga xaq u siinaya waqtiga ay diyaar noqoto in lagu dhawaaqo anagu kaliya waxaan ku nahay stakeholders suga ah waqtiga lagu dhawaaqo anagoo waliba u sheegayna musharaxiinta tartabaya sida quruxda badan shacabiga Soomaaliland u soo xuleen inay noqdaan musharaxiin tartabay kuwa guuleystay iyo kuwa sugayaasha noqon doonaba waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin guud ahaan shacabiga Soomaaliland iyo xisbiga kulmiyaha waxaan leeyahay taageerayaashiisa waxaan muujiyay dulqaad sidaa ogtihiin doorashada waxaa gashay 18 milyan oo dollar activity-ga iyo quruxda iyo dhirashada lagu dhiirigeliyay doorashada waxaa keenay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland doorashadaas oo muddo dhaaf ah 19 sanadood ah waxaan madaxweynaha ugu mahadcelinayaa sida quruxda badan ee ugu tallaabsaday in doorashada la qabto oo ay gasho adduun badan oo 18 milyan ah waa doorasho adduunyadu aanay laga caawin ee aynu muxuu ahaa qarankeenan urdinka miisaaniyadiisa uga soo jaray waxaan leenahay hambalyo
شعبك ويحولها لآد بانوغم هاد عليني إن شاء الله وحان فيليا وحي محسولك كصوب حي قبل هذا يدقمينك يقودهان دلك عدل آدي آد بانوغم خلصان لهي وارن وغم هاد عليني عدك استو تعب هدايت هاي كوميشن قوبها هدايت هاي كوميشن كدقمينك هدايت هاي كوميشن كهير قوبها هدايت هاي كوميشن كهير قرن لما أنتود إذا ما تقرب كسيدة إن مدد فراء بدل أسوة شيري إلي هاوشا قبطان وأي مقرر سعي هاوشا سوى الأكسن ومسجد اللوغو طلع أمان لما تقليها هاوحو سارهادان أما سارهادوه ما هاوحو سارهادان أما هاوحو سارهادان أمن لقو قدو قرنكا آد بان عيوما بان أوغو هم بريني وهم بريني واجبكي أي قتين يشقدو دي أي كسو بحين وحلينا هاي هم بريو محمد عبد الله سوفر ستي ستار تي في بربرا هذل هدل او هدل او هدل او كو هدل بشي او دن $7 او كليا كو درسو فرين كستو او ادرتانا او كو بلاش هدبا سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيغي سومالي لان